qoyahanka iyo caaqilada ka soo jeeda deegaanada waqooyiga hargeysa iyo degmada bulxar ee gobolka saaxil ayaa waxay baaq u direen xukuumadda somaaliland iyagoo ugu baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay waxyeeleeyeen roobkii dabaylaha watay ee ka da-ay dhulka xeebaha ku deedsan ee somaaliland gaar ahaana degmada bulxar tuulooyinka hoos imaada ceel sheekh iyo tuulooyinka kale uu roobkaasi khasaaro weyn gaarsiiyey isaguo ka baabiiyey hoygii ay deganaayeen iyo xoolihiina ka laayey walow aan laga soo sheegin dhulkaasi inay dad ku dhinteen balse uu roobkaasi waxyeelo weyn gaarsiiyey dadka ku noolaa deegaankaasi haddii ay noqoto xoolihii iyo hoygii ay ka galaayeen iyo waxay cunayeenba oo gebi ahaanba khasaaro weyn u geystay roobkaasi dabaylaha watay waxaanay ka codsadeen xukuumadda somaaliland dadka waxbixiya iyo sidoo kale qurba joogta deegaanadaasi inay wax la soo gaadhaan dadkaasi ay ku dhufatay roobkaasi dabaylaha wata caaqilada iyo aqoonyahankani oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa roobab aad laxaad badan baa da-ay tiyo dadka shan sannadood ay abaari haysay ayaa waxaa haddana dhacday shantii sannadood tiyo abaartii dadkii jilcisay iyo xoolihiiba ayaa haddana roobab laxaad liideen roobabkii aad bay wax u yeeleen dadkii iyo xoolihii wixii dadku dhulku deganaana way dumeen weli ilaa hadda waxa gargaaroo dhulkaa gaadhay ma jiro ama dowladda ha ka yimaado ama shicibka ama ciday doontaba haatee odayaashu ka warrameen waayadinno hulka cabdigeedi ceel sheekh iyo degmada bulxaar waxaan codsanaynaa si sharaf loo codsanaynaa madaxda ka codsanaynaa arrimaha gudaha ka codsanaynaa dibdejinta ka codsanaynaa weliba gobollada u dhow hadday tahay gobollada u dhowna ka codsanaynaa iyo cid kasta oo humanitarian ka shaqaynaysa hadday tahay hay-ado qaar islaamiya kuwo kaloo caalamiyaba hadday tahay hadday tahay dadka qurbajoogee diaspora ee waddanka u dhashay hadday tahay hadday tahay qof muxsin oo sidiisa waxubinay hadday tahay dadka waxaa ku dhacay duufaan haloo soo gurmado haloo soo gurmado maga u gaadhay ma jiro waxaanu ka warbixin inaanu sheegaynaa halkaa bale in aada looga warayo dowlad iyo hay-ad iyo shicibba xoolihii horta wuxuu oolin jiray way dhinteen oo roobabkaasaa waxaa jiiday duufaankaa jiiday marka dad iyo duyoyo halkaasi dad kuma dhiban laakiin duyadii iyo hanti waxay lahaayeen inay huwanayeen way dhammaadeen waxaan halkaa uga aanu leenahay dhibtaasi ayaa dee ka jirta ballaarin waxaanu leenahay dhibtaas sideeda xukuumaduna dee hala socoto ha ogaato gurmad deg dega oo dadkaasi loo gurmadana dibad iyo dowlad iyo gudahaada somaaliland waxaanu leenahay war waxtar wax ku hay-adaha ay qusayso wasiirka xanuunada xoolaha wasiirka beeraha wasiirka caafimaadka waa inay tiimamu diraan oo dhulkaa iyagu soo qiimeeyaan dhibaatada taalla waxay tahay annagu waxay leenahay xoolihi wixii dhintaba wixii kalena way jiifaana way rafanayaan oo baraf baa xoolaha ku fadhiistay dad koo xumbaynayo la garan waayo waa lagu sheegayaa waxaan ka codsanayaa dowladdu inay gurmad u dirto saddexda hay-adood xoolihii aad bay u dhammaadeen dadkiina wallahi dhib badan baa gaadhay iyo markaa meeshaasi howl badan baa joogta ilaa alaanna wax way xidhan tahay oo wax tegi karaa ma jirto oo baawradii iyo wax mari karaa ma jiro marka waxaanu aada iyo aada iyo aada uga codsanaynaa guda iyo dabad iyo dowladba iyo hay-adaba in meeshaasi si deg dega loo gurmado meesha waxaa ka dhacay waynu ognahay dowladduna way og tahay cid loo sheegayaa ma jirto in dadka somaaliland dabad iyo guda mid kastabaa joogaane waxaa looga baahan yahay inay dadkooda iyo dowladoodaba isbarbartaagaan gurmada u fidiyaan dadku haddaanu dadku isku tiirsan dee waxba socon maayaan meesha taalla waxa weeye xuquuq dhan oo insaaniya oo bashariyalaba meeshan maqaloo lusan goboddaa daldalo gobolla ku xidhayn degmada ku xidhayn meelna ku xidhayn marka maanta mushkiladii ugu weyneyd ee dhacday dad iyo xoolaba masiibadaasi ku habsatay waa taa aan war laga haynin waxaa isweydiine bal dadkan xuquuqdooda waxay ku waayeen marka feedka loo baahan yahay halka ugu dhow baa gobaalida joojiya waa la soo guraa dabatabaalkoodna ku noqdaan markaasaa ugu dambaysaid dadkaasi roobka dabaylaha ku dhuftay ayaan ilaa hadda wax gurmada helin iyagoo ugu baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadkaas xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa